dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgalka lagu banaynayaa wadooyinka xidhnaa muddo dheer, banaynta geedka garawaaga iyo sidoo kale ururinta dhagaxa horyaalla guryaha ka bilowday xaafadaha Faara Xumar iyo Lixili ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tabeer. Waxna howlgalkaasi horkacayay mayor ku-xigeenka degmada Burco, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheikh Ismaan Nuur, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtar Cabdi Baaryare, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimaha waaxda qorsheynta. Waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay la shaqeeyo dowladda hoose isla markaana ay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo fulay xafiiska dowladda hoose ee ku aadan qurxinta iyo sidoo kale bilicda magaalada Burco. Waa maalintii labaad ee wada banaynta iyo dhagax qurxinta degmada Burco gudaheeda. Goobtan aan saaka ku sugan waxa weeye degmada Faara Xumar, gaar ahaan Hodan Qaylo. Runtii bulshada xaafadda ku dhaqan, haweenka, dhallinyarada iyo guddida xaafaddaba dhammaantood si wanaagsan oo sharaf iyo milgaleba noo soo dhoweeyeen oo iga qayb qaateen horumarka ballaadhan ee ka socda degmada gudaheeda. Maanta xaafaddan aanu ku jirno oo ah xaafadda la yidhaahdo Lixili iyo xaafadda labaad ee la yidhaahdo Faara Xumar, labada xaafadood oo iyagana maanta Khamiis nasiib hore in wada banayntii hadday tahay dhagax, hadday tahay garanwaa iyo wixii lamidaba la banaynayo, insha allahu tacaala hareerahaygana golihii deegaanka xubno ka midi taagan yihiin. Ololahaasan hore u ballanqaadnay wuu soconayaa haddii alla ka dhigo. Waxa aan ku jirnaa shaqadii khamiislaha ahayd, gaar ahaan shaqadii wada banaynta waaxaha kala duwan ee degmadani Burco. Shaqadani waa shaqo joogto ah, waa shaqo khamiisla ah, waa shaqo in la shaaciyo oo khamiis walba ka hor lasii sheego. Aan mudnayn ee sida golaha uga baxday ee loo baahiyey ah inay u socon doonto haddii la haydmo, ilaa iyo inta aynu ka gaarayno wado kasta oo degmooyinka kala duwan ee degmadani Burco ay ka kooban tahay, inta ay wadanimadeedii rasmiga ahayd ay kusoo noqonayso, oo laga qaadayo geed kasta oo dariiqa si khaldan ama meel khaldan ka baxay ama loogu beeray, dhagax kasta oo wadada si khaldan loo dhigay. Wuxuun baanu baaq ugu diraynaa bulsho weynta ku dhaqan degmada Burco. Waxaanu leenahay runtii shaqo fiican baad nala qabateen, haddaydaan idinku iska barbar taagin, hawshani may socoteen. Khamiisaha dambe meelahaanu geli doona insha allah inaad ka sii diyaar garowdaan saad horeba uga sii diyaar garowdeen. Waa maalin khamiisa, khamiista waxaynu iclaaminay oo ku talagalay khamiis kasta saddexdan bilood oo ugu horeeya inaynu ololaha ku jirno. Marka waa shaqo maalmeedka iyagii khamiislaha ahaa. Had iyo jeer dalabku imika ayaamihii hore wuu naga hor imanayo, dadku iskaga hortaagay, laakiin imika dadku isagaa soo dalbanaya. Si waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay bacdallaahi dadweynaha xaafadda degan oo iyagu runtii gacantooda nagula guraya oo gacantooda nagula baranaya. Cid kasta oo waxaan u sheegaynaa wado xidhatay ama wado banaysay inta aan loo iman iyagu inaysan sii basriyaan oo ay wadada banayaan oo ay nala sii shaqeeyaan. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadaha Lixili iyo xaafadda Faara Xumar ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay howlgalkaasi. Mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maamulka degmada Burco ee gobolka Togdheer sida qiimaha iyo sharafta leh ee wadooyinka ay u banaynayaan. Waxaan dadweynaha xaafadda ku boorinaynaa si gacmo furan, si xoog furan in loola shaqeeyo golaha deegaanka cusub, shaqooyinka ay inoo hayaana lagu caawiyo oo lagala shaqeeyo. Khaliil Barra Uraan, Telefishinka qaranka Somaliland, Burco.